hambalyo dhibicda ugu horeysay ee aan ka qaadano World Cup-ka nimanka dhalinyarta way dadaaleen sidoo kale Portieri absolute grade u ahaa Portieri toosan cawad ahayn 20 ilaa 10 gool laakiin waxaa moodaa in dhalinyarada ay dadaal muujiyeen xulkan u dagaalameen kulankiisu waa tobabarkii ugu horeeyay Soomaaliya World Cup-kii dhibicda ugu horeysay keenay waxaan ku amaanan yahay laakiin dhalinyartu waxay u baahan yihiin hawkac daqiiqada ugu dambeeyay waxay cuneen laba fursad oo dahab ah aan la heli karin oo waliba gool u baahnaa aad u xumeed laakiin Cabdisalaan ninka basiyulka number 8ka iyo Portieriga way dagaalameen waliba dhalinyarta difaaca ahaa waxa wada markay difaaca inay difaactami karaan laakiin aysan weerartami karin ciladaasna waxa rajayn doonaa in kulanka soo socdo ay baabi'i doonaan laakiin dhalinyarta cawada amaanay mudan yihiin Everton iska tireen dhibicda ugu horeysay keenan hambalyo ay leeyahay habeenka ay wacnaato xulkii guuleyso insha Allah